waxaysataan runtii een maanta iyo biri sabtida soo socota hadii ilaahay uu raali ka ahaado inaan qofna loogu imanin dhulkii la asteeyay ee lagu wargeliyay een anaga iyo dawladda hoose waxaan ku wada hadalay in wixii allaala wixii muxuu ahaa dawladda hoose hawla in shaqada ay ka qabanayaan sida ay ugu qabtaan anana aan ku gacan siino guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa waaheen iyo mayr ku-xigeenka caasimadda hargeysa ayaa kormeer shaqo ku tagay dhismayaasha kala duwan ee casriga ah ee laga wado suuqa waaheen wasiirka diinta iyo awqaafda jamhuuriyadda somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa waaheen iyo mayr ku-xigeenka caasimadda hargeysa iyo xubno kale ayaa halkaasi ka hadlay waxaanay sheegeen inay muhiim u tahay suuqa iyo bulshadaba in wadooyinka suuqaasi la furo waxaana ka mid ah hadalladoodii waxaynu halkan isugu nimid inaynu wixii inoo qabsoomay kormeerno waxa inaga qabyadaana go'aamadii aynu gaadhnay fulinno muwaadin sidaa aad og tahay khasaare ballaadhan baa inagu dhacay oo adduunkao dhan markhaati ka yahay oo aan abadid inagu dhicin intii ay Soomaaliland jirtay waxaynu ka yeelanay talo waxaynu ka yeelanay dib u dhis meel buu inoo maraya dadkeennii maalqabeenka ahaa ee masaa'ibka iyo musiibooyinka kala duwan ka qayb qaadan jiray ee sakawaadka iyo sadaqada bixin jiray waa ogtihiin maanta iyagaa saboola si aynu dib ugu kabanno waxaynu u baahannay innagoo gacmaha ishaysanna oo mid ka ah danteenna guud oo aan dan gaara ka eegin inaynu maanta fulinno oo aynu dariiqyada aynu ka shaqaynayno ee biyuhu marayaan ee laydhku marayo ee bullaacduhu marayaan ee laamiyadu marayaan ee magaalada iyo suuqa hagaajinaya sidii aynu isku amarnay in laga guuro oo si xorriyada muwaadin looga guuro waqtiga mucayanka ah ee aynu horena isugu sheegnay haddana isugu celinayno oo ah sabtida soo socota haddii ilaahay uu raalli ka ahaado inaan qofna loogu imanin dhulkii la asteeyay ee lagu wargeliyey ee waxa weeyaan guddida isku jirta ee hawshaa ee dawladda hoose hoggaaminayso guddiga heer qaranna ay mas-uul guud ka yihiin inay waxa weeyaan ay fuliyaan oo aa ka guurtaan waxaysataan runtii een maanta iyo berri een inay sabtida meeshaasi bannaan tahay taasoo innagu aynu waxa weeyaan qof waliba mas-uuliyadda ay tahay inuu qaado iyadoo xukuumaddu fulinaysa xaqna u leh inay fuliso fulinna doonta waxa weeyaan waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba muwaadiniinta sharafta leh qiimaha badan duruufaysan dadkayagii ah lixa jeclo naga hayso iyo damqasho waxa weeyaan inaanu duruufuhu wixii ay inoo keenaan ee danteenna dib u dhiska iyo hagaajinta ku saabsan ciddii halkaa fadhidaa inay dan uga guurto oo lixa jeclo uga guurto wadooyinka muhiimka u ah suuqa waaheen waxa weeyaan in la furo ee waajibka ay tahay waynu wada furaynaa dhammaanteen innagoo gacmaha haysaysana walaalayaal isku dambaynu nahay isku jeedaynu nahay meeshan suuqan waaheen dee Soomaaliland iyo Soomaali oo dhan ayaa wada leh waxaanan ka digayaa dadka siyaasadeynaya shaqada ummaddu ay leedahay hadday noqoto bulsho iyo hadday noqoto siyaasiba waxaanu leenahay walaalayaal ha qabyaaladaynina oo ha siyaasadaynina annagu haddaanu nahay dawladda hoose wadooyinka dhex maraya ee ka imanaya bari iyo galbeedba insha allah biidnillahi kariim dhowaan qorshaheega inaanu dhisno oo wadooyinkii muhiimka ahaa ee dhex marayay suuqan waa la wada dhisaya guddida heer qaran iyo dawladda hoose wada dhisaysa insha allah biidnillahi kariim markaa guddiyadaas waxay go'aamiyeen wadooyinka in la banneeyo waxaanu leenahay dadweynaha qof kastoo wadooyinka la cayimay degani ha ka sii gurto ilaa galabta haddii la insha allahu tacala waxaanu ku rajaweynay innagoo gacmaha haysaysana inala shaqayn doontaan dadka intooda badan waanu maarinay boqolkiiba shan iyo boqolkiiba sideed iyo sagaashan waa la maariyay waa boqolkiiba laba ay ka noqonaysaa inta laleeyaha guuraan
marka waxaan leenahay dadweynow ka tababushayso wadooyinka anaga iyo dawladda hoose maadaama aan nahay ururadii bulshada ee isku jira qudaarta hilibka bacadiyalka iyo guud ahaan dadka ka ganacsada suuqa waaheen shir baan u galay waan wada hadalay waxaan ku wada hadalay in wixii alaala wixii muxuu ahaa dawladda hoose hawla ee aan soo aragnay soo kormeeray in shaqada ay ka qabanayaan sida ay ugu qabtaan annana aan ku gacan siino ku garab taaganahay kagala shaqaynayno wax alaala wax kasta oo ku xidhan muxuu ahaa xaggayga maadaama guryihii dhismihii suuqa waaheen gabagabow ku dhow yahay inaanu kala qayb qaadano aan u fududayno ayaanu diyaar u nahay maxamed wardi warbaahinta qaranka somaliland hargeysa